Barkadaraha laga keenaye bay suuy wareesay e bontaha garyoni si yobogo wax ka soo yeedhay e aniga baarigu yimi waan ka boobsanaahay wax bishaara hela waa ninku bejoga qalkiise baarsaree ninkii aan ka dhalan baa hibaa dileeye waxa bay lahdaa eego waan wabadeen xumo daraawiish ninkii bilii u filay waw badownimoe siday boqooradii uga lumeen bincad baa hadhaaye buruud laguma oga wiilashaa baa in la afyaaye bilcan dumaara baaha dhowrahoo wadaa badhaadhaysan aqal bilicilahoo lagu bayiday barro iyo xeedho barni iyo bareed iyo xalw iyo budoolaydaabe bilcooshaan xariir iyo bafti iyo khayli baara weyn leh shenge buuran baadhi dhowr casoo buluusku laalaado bilbeelaha maqaam iyo sitaax shalka laaga booxashe bagaasadhiya boqolaalka geel barqabi iyo goolal bulkood lahaa banaaxiga gugi baydi iyo raaxo barwaaqada adduunyada ahbay baraaka moodeene baabkii ilaahiyo sharciga laga baxayawye burcalaalan buu tegay ninkan bere u yeedhaaye nin waaliba sidii baabiyeed naga banjoogowye kaylada bayaanka haddii bunka laagu yeedhso burmadkii la soo yaaci jiray haatan laaga baadye waxa baaqa laagu diidayaa waa baraad leeye ragga haatan bashaalay waa baraaq nugeylkiise basaha colaadeed haddii beleel ku qiiqaabo bana diiqda niimankee la dhacay baafin ma hayaane baqaaliyuhu raggii cunaa hayuu boobay hiilibkiisa marna kuma biriir yaabayaan barcaddee shalaaye ballan furee raggii aan lahaa bawayaashayaae buris bay ahay daar waxay bohoola jeexeene wixii ay billaahida mareen beshe taalade anigaaba boloonaya ee baraxbaa dhaqaye waa baydad nimankii la dhigay buura dhiinacoode baqihii jidbaa ka dhigay bali caanale niman yow baasa qalbigu i balbaalayaaye sambadhi idaa damay wadnu way bugleeyahaye bidinkayga waa xasaa u galay bohin iyo ciile buskaa waxay gu riiday gaaladii balaagta weynayde waxaa beer ku ii ruxaan raggay bagaa u laayeene watu waraabuhu barqaday buruunjidoode raggii maanta ee burin lahaa waa budaakhiroe ebow baqdhoos baa hadhayaan bidi taare hayne burgee iyo waxa ee arrimiin boqolki gabnaaye ebow birtaan rabin sidii baydar oo kale haddii aanan baktiyin waa dhowaan bixii timayaaye ebo waxaan see biglayn bireegta dayreede ebow boqolaanu nahay aniyo boodayse ebow burciiyo looyo waa beleeda mxaraade
e bo bargan mare cara beratio sighe e bo banan come cirio badilio coge e bo hagegi bulmai man ba fina hayae e bo bitahano hore bagal kaidore marcanita suite.